maxaa keena shaqaalaha in la duudsiiyo xuquuqahooda? Waayo waxaa jirta shaqaalo badan oo xuquuqo badan la duudsiiyo, tacadiyo badan oo meelayoga goobaha shaqada ka dhaca, sida qofka in xilliyadii fasaxa ahaa ay ahayd inuu fasax helo aanu helin, mushaaraadkii oo kale oo maxay tahay iyaga, ama ha noqdo xadigooda, ama ha noqdo xilliyada la siinayo shaqaalaha, waxyaabahaas oo dhan ayaa jirta. Yacni dhibaatooyin intaa ka badan in bulshada way ka dhex jiraan goobaha shaqada. وانا تكنت ان غوبو بدن اي فشلمان او يعني هي برايفت يا بابليك با اي كو فشلمان يعني هي واحد من الشقه هي قبنيه سببتها واحد لو ديبي عيد ان يعني واحد غامينا با ان لهين يعني نفتي دي ان هو غامين كرين قال لبا قف دي مرمان ما كلا صاري كرين مركا اد بي مهم تهي يعني حرفته هو غامينتا حرفته يعني حلته يعني خلافات كي واحد ويان عقبدها هي حرفته ان واحد ويان كسبشده هي هنشده واحد ويان ددك يسامينتو انت حسب يعني قيبي بك قابلتها. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka ara on diirada ku saari doona arrimaha shaqaalaha iyo xuquuqahooda. barnaamijka waxa naga qayb qaadan doona hadii alla yiraahdo xamse turaale oo ah la taliye tababara ganacsi iyo aasaasaha turaale group. xamse ku soo dhawow galer media. adiga dadna santi horaleen oo ku dhawahay guud ahaan shaqada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha xidhiidh noocee ka dhexeeya? marka la eegayo shaqada iyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhuba waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad u qoto dheer oo shaqadiiba waxay isu keenaysaa qofkii shaqaalaha ahaa iyo qofkii loo shaqeeyaa. tusaalaan kale, qofkii loo shaqeeyaha wuxuu keenaa aragti, buu keenaa ganacsi oo doonaya inuu bulshada caqabad kaga xaliyo, keligii ma xallin karayo. marka si ay u suurto gashay in caqabada iyo hawsha yacni la xaliyo, wuxuu dooranayaa ciddii lagu talagalay si ay shaqada u fuliso. oo inta badan waa la yidhahdo right person right place, oo yacni in qofka la dhigo yani meeshii ku haboon ee saxda ahayd. marka si guud marka la eegayo waa xiriir aad u qoto dheer oo mid kastaana yacni uu leeyahay waajibaadkiisa gaarka aad. waxaa jirta iyadoo sidoo kaleeto in shaqaaluhu uu aqoon u lahaado shaqadiisa, muhiimad intee le'eg bay u leedahay shaqa naftiisa iyo shaqadiisa guud ahaan goobta uu ka shaqeeyo? sidoo kaleeto mulkiiluhu inuu aqaano qaabka shaqaalaha loola xidhiidho iyo maamulka shaqaalaha iyo dadka loo shaqeeya arrimaha xidhiirkooda inuu si wacan iyadna u yaqaanaa? labadaas dhinacba muhiimada intee le'eg bay leedahay? marka la eegayo inta ku horeyno in qofka shaqaalaha uu lahaado waxa weeyaan aqoontii iyo kartidii iyo waxa weeyaan shaqsiyadii shaqada lagu qabanayey waa mid yani culayskeeda leh iyo mas-uuliyadeeda. waayo marka shaqo la eegayo dee waa mas-uuliyad, mas-uuliyadna yani culayskeeda iyo miisaankeeda wadata. marka ahmiyadda leedahay waxa weeyaan haddii qofkii yani lagu doorto si aan sax ahayn ama yani lagu soo xuli waayo aqoonta looga baahan yahay, xirfadaha looga baahan yahay, yani shaqsiyadda looga baahan yahay, fikirka looga baahan yahay suu shaqada u guto, waxa dhacaysa yani shaqadaasi inay dhammaystiran weydo amba lagu adeegi waayo yani sida lagu talagalay. tano laftigeedu ganacsiyada fashilin karta yani amba haday xataa noqoto goobo dowladeed oo kale adeegu noqon karo yani adeegaad liita adeega bulshada oo kale public service. exactly. marka waxay yani qayb weyn ka qaadataa in qofku yeesho yani aqoonti iyo xirfadii iyo waxa la wixii looga baahnaaye kusoo baxay yani shaqada uu qabanayo. waxay ka qaadataa yani qayb weyn, waxay qayb weyn ka qaadataa iyo kale in yani quality-ga shaqada, in shaqadu tayo yeelato, in meesha yani wax soo saarkeedu kor u kobco, iyo in la xaliyo yani caqabada lagu talagalay in laga xaliyo bulshada ay qabanayso goobta ganacsiga amba goobta shaqada. marka waxaad leedahay yani shaqaaluhu aqoontiisa mise shaqadiisaasi waxay mas-uul ka tahay guusha ganacsiga mise guusha adeega dowladeed? labadaba way ka tahay oo yani guusha shaqadana way ka tahay oo si fiican u gudanaya shaqadiisii. haddii dowlad tahay in laftigeedii dee waxa weeyaan public service wanaagsan ayaa la sameynaya. dhan kale marka la eegay in qofka laftigiisii waxaan marku yani waa aqoon u leeyahay markaanu u lahayn laba culays oo kala duwan ba u leeday. markuu aqoontii leeyay shaygii shaqadii ku raaxaysanayayo wuxuu ku dareemayaa yani farxad iyo deganaanba ku dareemayaa oo waa wuxuu si wanaagsan yani u qaban karayo. lakiin markaanu aqoon u lahayn daba wuxuu khasbayo marka culays badan baa kaga imanaya xataa psychology kale marka la eegayo. aad dhinacii kale mulkiilihii mise qofkii maamulayay maxay haytay xafiiska dowladeed ama ugu sareeyay wakiilka ka ahaa ama u ahaa madaxda shaqaalaha inuu isaga laftarkiisa yaqaano qaabka uu shaqaalaha ula dhaqmayo, iyadna faa'iido intee le'eg bay leedahay mise muhiimad intee le'eg bay leedahay dhanka shaqada, dhanka shaqaalaha iyo guud ahaanba deegaanka shaqadaas ka socoto? marka la eegayo taayada laftigeedana waxa waa halkii muhiimadda ka bilaabmaysaba. sax waayo qofkina qofka soo dooraya yani cidda shaqaynaysa
qofkani waa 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 cid dejinaysa ajendaha iyo waxa weyn xeerarka iyo nidaamka waxa weyn u shaqeynaysa goobta yaani shaqadu marka inuu qofkani yaqaano dhowr xirfadoodi ku tahay hoggaamintu waa mid aad muhiim ah yaani hoggaaminta kuliya tamaa hoggaaminta siyaasadda laakiin inuu aqoon u leeyahay sida dadka waxa weyn loo hoggaamiyo sida dadka loo hago sida dadka arin looga dhaadhiciyo sida dadka wax loo fahamsiiyo iyo dadka sida la isugu wada yaani qayb weyn ka qaadanaysa yaani deegaanka shaqadu noqdo deegaan u furan yaani cid kasta hoggaaminta iyadoon lahayn baad leedahay yaani meel sare ama meel sare aan laga doonaynin cid kasto shaqaale mas'uul ka waa xirfad muhiim ah laazim ha hadii hal qof yaani hal qof aad maamulayso waxa weeyaan waa mid aad muhiim ah hoggaaminta marka si loo eegayna waxa weeyaan waa qof kasta waa waajib saaran laakiin levelka iyo waxa weeyaan darajooyinka kala leedahay umar kala duwanayn maxamed cali sallallahu alayhi wasallam oo kila ahaa kullukum raac wa kullukum mas'uul an ra'iyati yaani dhammaanta raaciyana qof kastana wixii la raaciyay buu mas'uul ka yahay ugu yartahay naftiisa ha leadership waxay ka soo bilaabmaysaa waa self leadership ka waati nafta laakiin korobalka ay soo kacdo waa tii family-ga tii bulshada deetana halkaas oo deetana darajooyin ayay leedahay marka qofkani haddaan waxa weeyaan isagu naftiisii aanu maamuli karin cid kalena waxa weeyaan ma maamuli karo marka ari loo dirsan maayo haddii aanu naftiisa maamulin wana ta keentay in goobo badan ay fashilmaan oo yacnihii private iyo public ba ay ku fashilmaan yacnihii waxa weeyaan shaqadii qabanayeen sababta waxaa loo dhiibay cid aan yani wax hoggaamina ba aan lahayn oo yani nafteedi aan hoggaamin karin laba qof haday murmaan ma kala saari karin marka aad bay muhiim u tahay yani xirfadda hoggaaminta xirfadda yani xallinta yani khilaafaadka iyo wax weeyaan caqabadaha iyo xirfadda waxa weeyaan kasbashada iyo hanashada waxa weeyaan dadka iyo saameyntooda intaas ba yani qayb weyn ka qaadata aad waxa kale oo jirta intaynaan qodobka dhaafin shaqaaluhu waxay u baahan yihiin xirfado ay u baahan yihiin baa jiro aasaas u ah inay ku tababaran yihiin xirfadaha iyo tababarada noocyada ay u baahan yihiin gudaha shaqaaluhu marka leegayo shaqaaluhu horta qolo kasta waxay u baahan tahay waxa baseka xirfadaha waa waxay ku shaqeeyaan salaan ka hadday suuq geeyaal yihiin oo marketing soo kale yihiin in marketing iyo laga dhiso ama sales iyo kale laga dhiso si kale yacni hadii yacni maamul yihiin cid iyo laftigooda maamulaya in hoggaaminta laga dhiso marka mid waa mid la tacaluqda waxa weeye shaqadooda in lagu tababaro ha deegaanka shaqo yani ku soo baxay si mas'uuliyad ay hayaan in laga dhiso talabaad wax weeyaan waa tu la tacaluqda shakhsiyadooda iyada marka imika anigu waxaan dhahdaa mostly tababaradan bixiyay intooda badan marka laga yimaado xirfadaha waxay u badan yihiin yani dhisidda shakhsiyadda way sabankan maanta aada bay u adag tahay yacnihi qofku inuu naftiisa yacnihi maamulo kow aada bay u adag tahay yacni qofku inuu noqdo qof productive aada bay u adag tahay qofku inuu wax weyaan caadiskiisa iyo yacni caqabadihiisa nolol leedo oo waxa weyn isagu xalliisto marka waxa laga yaaba qofku inuu caqabad guriga ka haysto shaqadii la yimaado waxa laga yaaba qofku inuu emotional intelligence-kiisa ama garaad dareemeedkiisa yacnihii aanu saxnayn deetana waxa laga yaaba hal macmiil hadduu shaqeeyaanba qof u shaqeeyo haddii qofkaas dhaafdhaafan inay maalinkiisaasi qasmayso deetana shaqada laftigeeda ay yacni ka go-ayso marka inta badan waxaa aada muhiima iyadana personal productivity management-ka oo amba workplace productivity management oo kale labaro qofkuwaxsoosaarka yani goobta shaqada iyo waxsoosaarka qofeed yani labadan marka waxay ka saacidayaan inuu qofkii shaqadii uu habi ku dareemo oo uu si wanaagsan u qabsado oo waxsoosaarkiisi wanaagsanano si kalena uu maamuli karayo shaqsiyadiisa yani laftigeedii culaysyada yani maskaxdale qofkii nolol kaluu nool yahay oo u gaara oo culaysyada gurigii kaga iman karaya bulshada inteedii kale kaga iman karta naftiisa kaga iman karta marka haddii labadaas waafajin karayo yani isku miisaan fiican isku dheelitirnaan uu ku keeni karayo uga fudaanaysaa yani qabashada shaqada markalabada qudhooda inuu isku miisaamo maxay laftarkeeda taa ka saacidayso aasaas u ah inuu maxay hatatiisa shaqsiyadeed arrimihiisa shaqsiga inuu maamulo sidoo kaleeto aqoontii uu goobtaa shaqo looga baahnaa inuu labadaaba isku maamulo maxaa aasaas uaho ay tahay inuu aqaanada odhanaysa waa lagama maarmaan inuu qofkaasi yani wax lagama maarmaana mid waa dhanka shaqada waa inuu yaqaana shaqada xirfadaha yacnihi ay u baahan tahay si uu qabto sax talabaadna waa inuu ka dhisan yahay waxa la dhahay emotional intelligence-ka noqonaysa garaad dareemeedka yacni garaad dareemeedku waa awoodda qof u leeyahay inuu maamulo dhammaan emotions-kiisa amba yacni caadifaadkiisa kala duwan oo tusaalan ha yacni cadhadiisa farxadiisa niyojabkiisa warwarkiisa dhammaan yani caqabada kasoo wajaha dhanka yacnihi emotions-ka iyo yacnihi caadifaadka taa hadduu qofku awood u leeyahay inuu maamuli karayo dadka uu fahmi karaya isaguna naftiisa fahmi karaya marka qofku hadduu naftiisa fahmo way fududaanaysa inuu dadka fahmo laakiin haddaanu naftiisa fahamsanayn jahawareerka yacni haysta dartii way adkaanaysa inay dadka isfahmaan marka taasaa yacnihi kowka iyada laftigeedu ta kalena yani dadla dhaqanka oo waxa lahaa interpersonal skillska amba xirfadaha yani dadla dhaqanka iyaga laftigooda tacaamulka dadku aada bay iyaduna muhiim u tahay qaybta iyadu soo hoos galaysa waxa weyn qofku shaqsiyadiisa barto
يعني وايد تكسب وضع شخصيات معها ما كان شخصيتي ساتوقف كبرتنا يقدر نفتي قد ويسه لنا نسأله ده ما واحد نسوي شيء غيره ويعني هي قبلا كريو معمول كريو ما كان قفكو هادو نفتي سما معمول كريو وحبو بران كريو قف يعني هي ديسبلين كيسة كشقي شخصيات بروغانية نفتي ستربية ذين كريو وحن نقول كريو قف بران كريو وحن نقول كريو قف حصوصار له وحن نقول كريو قف يعني إسبيدل كذا من كريو يعني ميل كستو تبو ويقف نفتي سكان هذا سو أهم كا إنه قف نفتي سيق أنا قف نفتي سيق قام بديجان كمعمول كريو شقدي سيق ان maxaa keena shaqaalaha in la dudsiyo xuquuqahooda waa waxa jirta shaqaala badan oo xuquuq badan la dudsiyo tacadii badan oo meelay uga shaqeeyeen goobaha shaqada ka dhaca sida qofka in xilliyada fasaxa ahaa ay ahayd in fasax helo aanu helin mushaaraadkii oo kale oo maxay tahay iyaga ama ha noqdo xadigooda ama ha noqdo xilliyada la siinay shaqaalaha waxyaabaha soo dhan ayaa jirta yacni dhibaatooyin inta ka badan in bulshada way ka dhex jiraan goobaha shaqada hasaate maxaa keenaya in xaqooda la tudsiyo sidoo kale to shaqaalaha laftirkoodu siday si sharciga waafaqsan xuquuqooda u dhacsan karaan ama maxay tahay wax xaq u leeyihiin marka leegiyo la shaqeeyaha iyo shaqaalaha yaani cid u dhaxaysa dawladda haya kulli dawladuna way ansixisay yaani sharciga yaani xeerka raadka shaqaalaha oo dhamaan yani qodobadii soo sheegay ka sheekeynayaan yani xuquuqda lagu leeyahay qofka shaqaalaha iyo xaqoo isagu leeyahay yani waxa loo shaqeeyay shaqeeyahi iyo loo shaqeeyahiba waxa weeyaan labadaba cid isku haysa waa dawladda marka xeerkaas waa xeerka lagu dhaqi karayo ugu haboon si marka loo eegay waxyaalaha duutiga keenaya waxa kamid ah in shaqaala badan way jirtaa oo caqabado badan ka jira yani goobta shaqada marka la eegayo dad iyo fara badan yani waa la dulmiyay oo xaqooda yani waa la dulmiyay halka dhan kale marka la eegayna loo shaqeeyayaal badan dhaftigooda dee hantidoodi iyo waxa weeyaan ganacsigoodiba yani loo ay ku ciyaareen dad shaqaalay marka labaduba way jiraan laakiin si marka loo eegayso waxa badan duutiga yaal ugu sameeya shaqaalaha marka tan kale waxa lagaga badbaadi karaa qofka shaqaalay kaga badbaadi karaya in uu yaqaan xeerkaas xeerka dadku intooda badan ma yaqaanaan la baskareeyay waxa weeye baarlamaanku yacni baskareeyay madaxweynuhuna saxeexay haddii qofku uu taabarto wuxuu garanayaa dhammaan waxyaalaha yacni waxa weeye looga baahan yahay iyo waxyaalaha isagu xaq u leeyahay marka waa waajibaadkiisa shaqo waxa looga baahan yahay iyo isagu waxa weeye xaq uu ku leeyahay qofku u shaqeynayo marka ta koobad waxay noqonaysaa inuu yaqaano yacni xeerkaas uu yaqaano talabaadna waxay noqonaysaa in waxa weeyaan uu isaga laftigiisi oo shaqo uu garanayo oo codsado oo yani isku day inuu helo waayo waxay moodaa si marka loo eegay dhalinyaradu shaqooyin aanay aqoon lahayn bay inta badan wax weyn codsadaan tanna waxaa keenaysa laftigeeda culayska suuqa ka jira ee dhanka shaqada marka duutiga taasaa keenaya haddaynu ka eegno dhanka yani sharciga qaab qofku u raadsan karayo dee waxaa jira yani maxkamadihii baa jira oo iyada laftigeeda yani qofkii iyo qofkii tigi karayo amba si marka loo eegay waxaa u gudbisaba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa laftigeeda u gudbisa marka qayb dhan bay leedahayba oo xalisa waxa weeyaan muranada iyo waxa weeyaan khilaafaadka ka dhex jira loo shaqeeya shaqaalaha loo shaqeeyaha laftirkiisa xeerkaas ma anfacaya isaga loo shaqeeyaha laftirkiisa marka aan ku imana dhinaca shaqaalaha ha waa anfacaya waxa weeyaan wuxuu qofkii baranaya waxa isaga xuquuq loogu leeyahay iyo wuxuu isagu laftigiisa xuquuq u leeyahay marka sharcigu isagu cidna ma duudsiyo yacni labada dhinac waxa weeyaan ha dhex buu noqdaa yacni labada dhinac la doonaya inay ku dhaqmaanba marka labadaba loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhuba waajib bay ku tahay inay akhriyaan oo si fiican ugu warqabaan si qofka loo shaqeeya laftigiisana dulmiga isaga ilaaliyo qofka yacni shaqaalaha laftigiisana uu xaqiisi u garanay sidoo kalena yacni uu isaga ilaaliyo isaga laftigiisana shaqadii dulmiya marka labaduba dulmiga isaga fogaadaan kaasi u baahan yahay xeerkaas u baahan waa waxa jirta sidoo kale iyaduna waxaa tahay tababaro shaqaale arrimaha shaqaalaha ku dhex jira xoga badan ka haya ma jiraan yacni kiisas aada la yaabto tiri mise dhacdooyin haddaan si kale u yidhaahdo aada tiri maxay haytay yacni waa la yaab bay leeyihiin ama aada qortay ood weelaysay kulley dhacdooyinkadi aada bay u badan yihiin mid kastaana waxa weeyaan waxay wadataa yacni waqtigeeda iyo waxa weeyaan iyo xigmadeeda inta badan tababarada bixinayay waxyaalaha ka xusuustay ugu yar waxaa kamid a mid kamida tababarada yani shirkaadkan tababarada siinayay ayaa mid kamida tababaradan siinayay waxaa weyaan mid shaqaalaha shirkaadka yanihi amba goobaha ganacsigan siiyey ayaa waxa dhacday waqtigii waxay ahaayeen markaa koox ka kooban 5-40 qof dee tana tababarkii markii aan siiyey muddo 3 bilood kadib baanu isaragnay mid kamida yanihi shaqaalihii
وشقالة أتوبر سيساي آدي آد أو غوشاني أفرتنا غوشاني أفرتنا أيات صدح بلود كبعدي إسعار كيسا كبعدي أنا سارقني هيا أنا يقول سفر كتير ميت كميدة يعني شقال شقالة شقالة أتبرق أتوبر exactly ده ترى وصل رئيس أنا ما كان صور رئيس أنا بقول لي أول حنو هيستي مرك الله جهاد ليه توبر يعني هي بلا شقالة لتوبر يو إني تها يعني على سنة جاي ماني يوم إسلا شقده لفت جديد يو وحنو أركيني وحنو بخص بين ضد كان جسر هيا حري ماني كان توبر كان قاتي لباب بلود كدي حيفوضاتي انت اللي عسين لي قصه ميه وعقبتي هي ستينا شقدي دي سي ونكسن قبصدي حلي توبر كيات سيسي ما هو فهم سنين يعني مهمه توبر كلي يعني مو فهم سنين هي يعني حق كلي هي مو فهم سنين يعني اهميه لا هي ان واخ ويان شقدي لو دهراد بو هيستو اكزاكتلي برك وحوري waxay u dhacday buuri inaan laftigeeyo si fiican u noqdo qof wax soo saarkiisu wanaagsan yahay yetelada la cusin la sameeyo yaani department-ka aan qabsadaba in ka shaqeynayo ha qaybta saliska exactly marka ku like waxaan dareemay inaanay dadka badankood yaani shaqaale aanay dareensanayn ahmiyadu leeyahay wax weyn in la toobara iyo qof kasta yaani ma dhaadano shaqaale inay muhiim tahay waajib tahay in toobaro helo qof toobarku wuxuu sahlaa wuxuu la mid yahay sidii qof wax weyn dagaal ku jira rasaasta markay ka dhamaato guriga yaani macna ma sameeynaayo marka qofka laftigiisa macna ma sameeynaayo marka xirfadihi uu isticmaalo dhamaantood wuxuu baahan update buu baahan yahay marka qaar kale xataa uma baahna in wax loo sheego oo wax weyn xirfad la baro laakiin wuxuu baahan in la xasuusiyo oo laysu wuxuu khibradiisa iyo wax weyn xogta yaani cusub oo hayo ama xogta uu hayo marka haddii waxay kor u qaadi doonta upgrade gareyn doonta kor u qaadi doonta heerkiisa maskaxeed marka ha ba aqooneed marka taaso kale yaani case kaaso kale waxaanu arkay in yahay ha mid achieve sababtoo ah meel kale liftigoodan arkayna wax jirtay waqtiga qaar kood shaqaalo ay ka yar ajiiday toobarkan doonayna bixiyo oo maamulka liftigiisa marka waxaan dareemay in culays uu arkay waxna xusuustaa mid aan qabanayo kale in marka waqti maalintii goreysay aan bixiyay ay dhamaan shaqaalay marka shaqala le filoodo da yani kala duwan shaqala ma yahay shaqala yani wax weyn lagu tala galay wax weyn xirfadaha qaar kood lagu tala galay aad bay yani shaqadoodu ha ay hoosaysay oo isugu jireen shaqala hooseeda dad farabadan bay ahay maalinkii kooban markay qaateen saddex maalmood oo dambe laba maalmood badan lagu tala galay maalinba lagu dareemay yani jacaylka jacaylaystan inay toobar ka sii qaataan marka markan waxay arkayeen wax waqtiga uu kaga lumayo inta badan dadkan dhaadeen waa dadka shaqala hooseedka inta ugu badan yani laakiin shaqala hooseedka inta ka sareysa aad bay u dhaadantay ahmiyadu leeyahay marka laba buu ka xalinaya waa caqabadii shaqada faa'iido wuxuu leeyahay company-gii amba goobtii shaqada faa'iido u leeyahay shaqadii ay shaqaalaha toobarku shaqadii si wanaagsan u qabanayaan oo timaamo badan iyo qaladaad badan laga gelaa shaqada dhexdeeda ayaa yaraanaya qaybta labaadna waxa weeyaan waxa fududaanaysa in qofka laftigiisu uu khibrad yacni hee badan helo oo ku dalici karayo dhanka marka leeyahay hadduu shaqada ka tagana uu ku raadsan karayo shaqada shaqo ka sameysa waayo xirfadii buu leeyahay halka waxa iga muuqata yani ma waxa yar baad markaad eegtay shaqaalaha dhan oo fahamsanayn tababarka muhiimada uu leeyahay talo dhinaceebay ka imanaysa masaaxiibtinimada manageriska mise dad iyagoo mulkiilayaasha ah iyo shaqaalihii baa yar waayo hadday imika sidaad sheegayso kala saaxiibtinimo fiican hadday yeelan lahaayeen oo kale waxa iman lahayd inuu qofkani fahamsan wixii uu wanaagsan yahay wixii kale halkaas waxa ka muuqata moodan karna gaab mise qabiyo yaani hi qabiyo ka jirta ka jirto oo ma fahamsana shaqaleeyay tababarki inuu fahamsana waa yaani tab maxaa horta waxa mas'uuliyadda la sibirka loo eegayo qofka wala qof laftigiisa qaybka yahay oo de ay tahay yaani inuu ogaado oo de aqoonta farayso qaybta labada waxa weeyaan marka nu eegino HR ka department HR ka oo qaybta ugu gudubta badan leh yaani gudubta yaani waxa weeyaan magaranaysa urursata waa qaybta dulmiga urursata waa qaybta loo isticmaalo in lagu bureeyo shaqaalaha like marka HR ka qaab inuu fahmay maaha qaabka caadiga lagu talagalay qoraha HR ku waa qaybta kobcinta ama qaybta human resource management ku waxa weeyaan waa qaybta lagu talagalay inay kobciso xirfadaha shaqaalaha haday noqoto tababaradooda haday noqoto ilaalinta yaani xuquuqadkooda haday noqoto in la fahamsiiyo yaani shaqooyinkooda meelaha qaar kood baad arkaysaa in qofkii shaqaalaha haya shaqada loo diray aanu garanayn ba shaqadiisi oo la siinin ba yaani job description kiisi ama waajibaadkiisa waajibaadkiisa shaqay hadii uu qabsado dadka qofkii markuu ka baxana lagu ciqaabaya marka tano kale waxa mas'uulka waa department-ka laakiin dadkan waxay weedaysadaan intooda badan xaqiiqadu siday tahay inuu buru noqdo waxa lagaga dhuntaa in qofka uu sareeyo meesha ee meesha iskale ama ma yani maamulkii uu kaga dhuntay yani xaqiiqada dhabta iyo yani culaysida shaqaalaha haysta marka eri waxa weyn gabigeedu waa eri iyo shaqaalaysi yani cid loo keeno marka qaybta HR waa qayb aad u da yani marka dhexdeeda la yeegayo oo tahay yani in waajibaadkeeda ay si wanaagsan u gudato oo ay ogaato inta in ka badan inay yani waxa weyn ay qaban karayso dhisi karayso shaqaalaha si aad
دينيا مركنو إجنو دينتين ميل أدق بك استأكتم حيد حقوق الشقالها تصالها أنا كلنا بقعد سلاط صلاح شجع يعني أنت هنو ديدت كيس قلالين إن قفقة كوشقينا يلا سيو إن محيد حقي سع تاسو كلام مركات إكتو إسلام إحنا عين دينتي أنا مركات كو إكتو أو كله يعني دول من تيلك بي نقول إسا أو معركتي إن لبعدين تيلك بي يعني دين أحكلا دلين كرت مركا لا إيه دينتي أنا يو قيم كنا أخلاقيات كنا تاسو كلام مركا لو هيجا يو وحوي واحد شرتا أرض شغاله دور بوق أي بسمع قارقود وقارسيس أنا لش قيون بيكو كل شركة دي كلام بقى وقتي كنا عسقا واحد كشيء وقتي حاجة جو كلام وقتي جو كسوق بضلني دتنا شغاله هيد بيكو في اللين واي مركا حدونا إنسيس كان إنا كجب حانو كلياتا دين شغاله تمبريرية قاضني إن سك كلام مركا لو هيجي واحد لقيا بايو كلا شغاله واحد شريه يقول وش قي يعني سمال الله أو بيكو كلا لورن كرا يو كلا واحد حليني يعني مرق ما كلا مركا مركا برسبكتيف كسلم كلا جيجي مرق ما كلا وقف يعني واجب تهي إن مركها وشقي قاعد تلقى صار يعني فرت تلقى صاره وحيان وحيسة لكن قف كني مدام الشركة دي كترسين هاي وقيب كي هاي وشقيني يعني هي مدين تلق هي سنة لوي هاي يعني صدق كاع شوي هاي واحد لوي شيء يعني هو حن في ليانا هين يعني هو عقبة لكن عقبة واحد كبير لا ما يساب وإن أنا قف كني يعني حقوقات كيسي هن قف كل بيت من عشوا أي واجب وكل هاي إنه قف تشق هذا وحيان ويعني فصح كايستو وهذا كيسا ما أنت تجمعه كله ما لين واجب أي تاه ينقف كسر يفصح هذا هدي اللي جوه الشيء إن أنا فصحان وحقي سعي تاه نقاطه ترى ترى جوه قاركود وحدر كيس الشقالي هو شقاني هذا أنا عن حقي لهي ويعني خاصة بلقى كده جوه ملها قاركود يقعد وهو حقي هذا شقين ويدو تسكت جيسا صح ده كل مركل يجي يو فصح سندات كوكر قف يقولي هاي يعني بيشا مركو كويت هون بلاش شقيه أبلا بيت هون بلاش شقيه يقولي هاي هل بلا فصحة وهو ينتلف تجيه ده مدة تاني يعني تتكينه مقاطن هذه قاطن على هذا مرة كتر كتر على شقية وان لوجو بدلينون وهو ين لوجو سينين مشاركة العقدة هاي ده لوجو سين مرة كتر تحس كل اللي جي جي تنك وقت كا تنك وقت جوك على ينوع حد أوفر تايم كها أوفر تايم بيسين نجينا هتحسوا كده إستجانا حضرك يعني وحصل ده مرة خلاص كده روح يسوق ليس أون وحويان ضيعي وحويان مسؤولية ده قف الله شقيني صح أوفر تايم بدرك ساعات ديو قارك شقيني أون لبسيني أنت أمرك قارك دورك خرو فصح كلك بدلو يعني أساسا نقص ما يندونا مرة عليه سدنا واحد تكو بليان هرت حالته كبار كانت وحويان شق سوق الشقة ده عديريا أيا لو قف أيدي سنة يعني هيدان يلا دي صح قيبت له بعدين وحويان قف كل لفت جي سيون جريني وحياله هو شبات كقولها صح ترى تنوح كين سين هذه الظلمية وارك واحد عادي وارك وهاي ما كراني يعني حقيسي لا بد قدر بكين كريت عرفت كده أقدام بين حيت هاي فرينت الشقالها جود جود ها شقالها أود رئيسه سدوا كلاتا لا شقية هم سمع الكلية عشا أود رئيسه فرينت أود رئيو من الكلية عشان كورانيا أيوة حويان من الكلية شو يجا مسؤول كأعدة وشقينا سا صح أيوة حويان دشوا دنا يسألون تقول هوي دنيا سبحانه وتعالى مرك هاي سكيل عليان وحي وحويان يعني هي مكرن سحقة أي لي هن شقاله وهايو مرك اللي يجي يو يعني حركة يعني بلا أدك ودك تي سلو يجي يو يعني حركة يعني هي شقالها رايت شقالها رايت كا exactly ده وحوي يسوق حكورها ميا تمام وتشبات كيا هيد يو وحيله تاي ينو قفك شقاليه هلا قفك الله شقيه هلفت يسنو وحقو لي يعني مرك سجود waxaan kula talinayaa dhamaan waxyaalaha xeerka ku jira oo de yani laftigooda diinti waafaqsan in qofku waxa weeyaan mulkiilo iska ilaaliyo waay caqabad ba ku noqonaysa adduunkiisa aakhiradiisa ba ganacsigiisa ma wanaagsa waxa kale keenay kareysa ee waxa la dhaa employee turn off yani in shaqaale badan uu ka tago meeshaas waxay muujinaysaa in aanay deegaan wanaagsan marka waxay keenay kartaa in shirkada laftigooda shirkadka qaar kood ba waxay u kacaan oo ganacsiga qaar kood u guul dareystaan inay heli waayeen dadkii talented ka ah yani dadkii loogu talagalay inay shaqadan qabtaan markay ka tagaan masiis uun kara ganacsigaas marka si aragtidoodu ugu fusho waana iyaguna ilaaliyaan yani xaq waxa weeyaan shaqaalaha si ay dunkoodi akhradood ugu wanaagsanaato waana iska ilaaliyaan yani xaq shaqaalaha shaqaalahan iyaga waxa weeyaan mid baan yahay tanla waxa weeyaan shaqada marka laga hadlayo waa masuuliyad masuuliyadana waxa weeyaan marka laga yimaado qofka ku weydiinaya iska lay ilaahay subhanahu wa ta'ala kala xisaabtamay marka in yani shaqada qabanaysa uu qabato sida ugu wanaagsan waxa weeyaan waa diintana ayna faraysa oo aan yani aan qofkii shaqaalaha ah dareemin yani meeshan malihid iyo maxaa ka galay aad iyo maxaa ka galay iyo waxa weyn exactly baabi iyo ku takrifay waxyaalaha soo dhani oo qof yani qof diinti wax qof diinti si daawacay iyo caqiidadiisa iyo shakhsiyadiisa marka inuu iska ilaaliyo dhamaan xaqani yani lagu leeyahay hadii xaq uu raadsan yahay uu raadsado dariiq sax ah oo yani hadii xeerarkan oo dhan ay ka hadlayaan meel loo marana yani hele marka tagu muhiimsan waxa weyn inuu qofku uu iska ilaaliyo وحويان عقب يعني وحويان مسؤولية ده تشعل قصاري هذه عقبة تماطنا وهو هتصدو ندمك يعني حلو بالنية صح ده
صح انت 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 برنامجك وإنتهاس أي نوعي هاي برنامجك حيدين لسعود سيني يعني قو أعفاض ومحسن تاني يكولان تيدن بي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.